iyadoo maanta guud ahaan deegaanada Soomaaliland si weyn loogu dabaaldegay sanadkuuradii 2030-aad ee ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland madaxbannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale 1918-18 May ayaa magaalada taariikhiga ah ee Saylaca xarunta gobolka Saylan waxaa ka dhacay isku soo baxay shacabi uu ku weynaynayaan xuska maalinta qaran ee 18 May. Ciidamada kala duwan ee qaranka oo ku gaashaaman gaadiid tiro badan ayaa ciyaarkeeda ciyaara ku soo bandhigay goob fagaara oo si weyn loo soo agaasimay, waxaana shacabiga xuska 18 May kala qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda maamulka gobolka Saylan ee degmada Saylac. Ugu horreyna waxaa hadalka furay duqa maamula magaalada taariikhiga ah ee Saylac, mudane Yuusuf Cawaale Daahir, waxaana hadalka uga dambeeyey guddoomiyaha gobolka Saylan mudane Mawliid Maxamed Nuur. Bulshooyinka ku dhaqan gobolka Saylan, hambaaliyo dhammaan mujtamaca reer Soomaaliland, munaasabadda 18 May ama sanad guurada 2030-aad ee 18 May oo u astaysan maalintii go'aanka goonisutaagga Jamhuuriyadda Soomaaliland dib aan ula soo noqonay, farxad weyn bay ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan qayb muhiima ka noqdo. Farxad weyn bay ii tahay inaan u joogo Saylac oo ah muraayada laga eego horumarka iyo hiigsiga ballaadhan ama hiigsiga fog ay u hiigsanayso Jamhuuriyadda Soomaaliland. Keenay 2 sano kadib inaan xusno sanad guurada Jamhuuriyadda Soomaaliland, maanta aan ku xusayno koonihii kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Allah aanu mahadnaqaynaa. Intaa marka laga tago, waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, golaha wasiirada qaybo ka mid oo inala jooga oo inooga yimid caasimadii iyo xildhibaanada guurtida qaybo ka mida dhammaan, iyo shacabka qodayaasha cuqaasha dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Saylan ee dhammaantood halkan maanta isugu yimid ee munaasabadan 18 May dabaaldegaygii muddada badan soo jeeda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan Ilaahay inoo baryaynaa inaanu noqono kuwii guulaysta, guul gaadha, qarankoogu guulaysto, ummadaha dhaafa ee jira ee jooga. Allah inaga yeelo. Dhinaca kalena mas-uuliyiin goobta ka hadlaya waxay istul taageen muhiimadda maalinta. Gusgan mas-uuliyiin heer qarana oo wasiiradii Jamhuuriyadda Soomaaliland ka mid ah oo inagala qayb qaadanaya xafladda xuska 18 May maalintani, oo maalin qiimo gaara u leh shacabweynaha Soomaaliland bariga galbeed meel kastoo ay joogaan. Qodobka koowaad ee isku ognahay, haddaan reer Saylan nahay, waa wadajir iyo nabadda oon adkayno. Inoo gacantaana ku xusaynaa maalinta qarannimada Soomaaliland, gacanta midigna ku isku haysana wadajirkeenna, wada noolaashaheenna, isku duubnideenna, iyo inoo ka wada shaqeyno horumarka qaranka, gaar ahaan horumarka gobolka Saylan, gaar ahaan horumarka degmada Saylac. Maanta oo maalin weyna, maalintaan xusaynay qarannimadeenna 2 sano jirsatay oo ku nabad iyo horumar iyo rayreyn ku laba sano jirsatay ayaan maanta xusaynaa oon gobolkeennii faca weynaa magaalada Saylac oo ah meel geeska Afrika halkii uu ka dhashay ayaan ku xusaynaa. Magaalada taariikhda leh ayaan ku xusaynaa maanta. Waa Ilaahay mahadi. Waxaan halkan uga baaqaynaa ummadda reer Soomaaliland nabadgelyaan ugu baaqaynaa cidda dagaalada oogaysa meeshay doonaan ha joogaan, waxay doonan ahaadaan amba oday dhaqameed ahaadaan amba siyaasi ahaadaan amba bacmishtar ahaadaan, dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasha baan leenahay. Ha la joojiyo dagaalka, nabadgelyada ha la qaato, wala hadalka ha la ogolaado. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa
dadweynaha reer Salal ee dhalinyartooda haweenkooga ciidankooga si qurux badan maanta halka dabaaldega u soo maray iyagana waxaan leeyahay hambalyo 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 waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo ka degmada ee sida wanaagsan u soo agaasimay xafladda 18ka May iyagana waan u mahadnaqayaa xuska sanad guurada 20-aad ee ka soo wareegtay aasaaska maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ay la soo noqotay madaxbanaanideeda oo maanta guud ahaan shacabiga Soomaaliland meel kasta oo joogo laga weynaynaayo halkan oo ah degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal oo ah galbeedkii Soomaaliland halkii ugu hoose Soomaaliland aynu ku suganahay farxad weyn bay ii tahay inaan shacabiga reer Salal gaar ahaan kuwa degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal aan kala soo qayb galaa farxad weyn bay ii tahay maalintani qiimo weyn iyo ahamiyad weyn ayay ku leedahay shucuubta qalbiyada dadka reer Soomaaliland waa maalintii ay madaxbanaanidooda kala soo noqdeen wixii la isku odhan jiray Soomaaliya waa maalin dadka reer Soomaaliland ay halgan badan xaraad badan iyo dhibaatooyin badan u soo mareen waa maalin qiimo iyo qadarin iyo mudnaan gaar ah nagu leh waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa in 23 sano kadib aynu xusayno qaranimadeena oo intaas oo dhan aynu ku soo naaleeyno waxaanu ka nimi magaalada Hargeysa iyo caasimadii dalka waxaanu u nimi inaanu idinkala qayb galno weyneynta iyo xafladda 18ka May inaanu kala qayb galno dadweynaha gobolka Salal gaar ahaan magaalada Saylac taasaanu u nimi aad baan ugu faraxsanahay inaanu xafladda iyo weynaynteeda idinkala soo qayb galno aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta sanadkan 2023-ka dabaaldega xafladda 18ka May inaanu kaga qayb galno magaaladii taariikhiga ahayd ee weynayd ee qadiimka ahayd ee Soomaaliland oo dhan ugu taariikhda weynayd ee Saylac Cabdirasaaq Cumar Macaawliyo Telefishinka CBA Saylac واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بصل واحد كل شيء بتحل مفرم طبعاً $10 بات كل شيء بنكرتها شن بات كل شيء بنكرتها شن يتون بات كل شيء بنكرتها لبات هم بات كل شيء بنكرتها